كل تعنا وراكسين هلكن وهيروين داود يلا حتكون شو دوا تان وربحن أنا ذكاء إنه حد كقعد يوفنتوس يحول كفرنسا باول بوجبا أو جناح وين دوش اللي جسر أيوه وجناح يقول ده رأبي تكبر دعيته أي باول اللي بيل دوش اللي جسر أيها وحسو كبير يليش كعيار تيهرة وسلان عمل كل عادي حد كقعد يوفنتوس باول بوجبا أي جناح دوش اللي جسر أيه كدي مركي جيركي سلقة هلاي دروجها لسه حد جهورة كقعد مانشستر يونايتد أي قرك أسرة صاحب يال إن سر رسمي الله قدر واقو إلا جناح كبر دعيته وكل كحد جباول بوجبا أي أمسنان تكبح كدي مركي وركن يسوي تريو يسوي عرنتا كهله وكل كبوجبا أي واحد تلمع عرنتا إن سنهن من شرعة بلسلا دونيو إن حدقة لقوق القلقليو إساقو كهالي سكاي سبورتس نيوز أي واحو تلمامي إن باول بوكبا دبعان حاليب ديسو أي تهي مدوان أكسن وحجري وحان سوغينا فلنقين بوحدو إلا وقتيغا واحد وحجري وحان سوغينا فلنقين وان أكسن إلا وقتيغا ساحدة لقاقارا يجري إساقو هذا الكيسي وحجري وحان هو با إن باول بوكبا آن ولي سن جمن شرعي وكباد عاكتاه arintan ayaa ku soo aaday xilli Paul la doonay in ganaax dusha laga saaro ciyaartoy door ayaa sidaan oo kale ganaax dusha laga saaray waxana kamid ah ciyaartoynaasi Vinny Jones oo muddo 6 bilood ah garoomada ka maqnaay oo ganaax laga saaray kadib markii jirkiisa laga helay daroogo waxa sidoo kale sidaan amal loo ganaaxay xidigi hore ee kooxda Manchester City Kola Touré kadib markii laga helay in jirkiisa daroogo ay ku jirto Manchester City ayaa wuxuu ka maqnaan difaaca dhexe ee Kola Touré finalkii FA Cupkii sanadkii 2019kii ka way ka qaadeen kooxda Stoke City Manchester City ayaana sidoo kale sii xidhigooda Kola Touré muddo 6 bilood ay Kola Touré ku maqnaa hadaba Pogba isaga xaaladiisu maxay tahay waxa kale sidaan oo kale ay ku dhacday xidigi hore ee kooxda Manchester United difaaca ugu dheer jiray waxaa lagu magacaabaa Patrick Evra muddo 10 bilood ah ayuu isagana ganaaxnay ama ganaax dusha laga saaray kadib markii jirkiisa laga helay daroogo ciyaartoyda kale kamid ah mida Adrian Molin lix bilood ayaa la ganaaxay isagana halka sidoo kale John Labias isagana lix bilood la ganaaxay waxa kale kamida Ivan Toney oo sideed bilood la ganaaxay hadaba Paul Pogba miyuu ku biiri doonaa liiskaas ciyaartoyda la ganaaxayo Pogba uu ka duwan yahay ciyaartoydan oo wuxuu noqonayaa ganaaxay ugu dheer abid ku dhaca waxana la ganaaxay muddo 4 sano ayaa kubada cagta laga ganaaxaya Pogba wuxuu noqon doonaa ciyaarankii ugu ganaaxa dheeraa ee muddo kubada cagta soo maro hadii tan ay dabcan suuragasho wali sir rasmi ah looma hayo balse waxa leya Paul Bele wuxuu mutashagara ganaax kadib markii jirkiisa laga helay daroogo hadaw daawada maxay kula tahay Pogba hadii ku badac tahay farsan laga ganaax bisharo inagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheena waxaan ugu bishaareynaynaa in IBS Mobile Banking app lagu soo koriyay adeega cusub adeegyada cusub ee soo korinay waxa ka mid ah local bank transfer adeegan waxa ku sahleynaa si fudud oo degdeg ah lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta international bank transfer is adeegan waxa ku sahleynaa inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda gaar ahaan kuwa dalka Kenya adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta mobile money transfer is adeegan waxa ku sahleynaa inaad si toos ah lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, iTel Money, and Telkom IBAN information waxa si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoo tagin xarumaha bangiga IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay kaas oo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududeynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguna soo diri karo lacag kala duwan facility information adeegan wuxuu ku sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha kana ogaan karto dhaqaaqyada ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking ku dooro sahlanaan degdegsiimo iyo ammaano kala soo dag Google Play ama App Store ku xirno IBS Bank